iyadoo dadka ku nool gobolada Puntland ay si weyn ugu mashquulsan yihiin gargaarka iyo badbaadinta dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland ayaa maamulka Puntland waxa uu magaalada Garoow ee war saxaafadeed ka soo saaray uu ku sheegay inuusan xilligan qaabili karin wufood ka socota dowladda federaalka Soomaaliya balse waxa ay soo dhaweeyeen deeqaha ay dowladdu ku yaboohday hadalkan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda federaalka Soomaaliya ay dhawaan ay masiibada ka dhacday Puntland ee ka dhalatay duufaanta ku tilmaameen masiibo qaran isla markaasina dowladdu ay deeq ku yaboohday warbixintan waxaa ka soo dirtay magaalada Garoow ee wariyahayaga Samir Cabdiraxmaan Cabdulle kadib shir saxaafadeed ay wada qabteen wasiirada qorsheynta iyo caafimaadka Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen in marka la eego xaaladda ay hadda ku jirto Puntland aysan qaabili karin wax wufood siyaasadeed oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka qorsheynta Puntland injineer maxamuud caydi dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri ma qaabili doono wax wufooda meel kasto ay nooga yimaadaanba maadaama xilligan aan ku mashquulsanahay wax u qabashada dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka daay deegaanada Puntland saafireedka waxaa ku jira oo kale deeqdii ay ku baaqday dowladda federaalka ee soomaaliyeed waxaa mahadcelinaynaa waana soo dhoweynaynaa waxaanu rajaynaynaa sidoo kale inay iyaguna maraan wadada dadka kale marayo ah deeqaha imanaya dhammaantood in akoonada ay marayaan ayna yaraadaan ay shaqo xilli shaqaa lagu jira dowladdii waa mashquul madaxweyne wasiir agaasimayaal halwadeenada kale ee dowladda ciidamadii ammaanka kuwii badda kuwii nabadsugidda dhammaan waxaa lagu jiraa culimaadiinkii ganacsatadii dadka oo dhan mashquul wuxuu ku yahay wax ka qabashada dhibaatada waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wufuud waqti loo helayn lagu qaabilo sidaa awgeed shaqaa lagu jiraa xilligan wixii waftiya siyaasadeeda xilliga recoveriga la marayo oo wax qabashadii dadkii wax ku tabaaloobay ama beerihii xilliga assessment kale la sameynayo laga soo firaaqooba hawshan gurmadka baa wixii waftiya siyaasadeeda la soo dhaweynaya laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa haddeer wax waftiya siyaasadeeda inaan waqti loo helin gurmad dad in la badbaadiyo in hadda lagu jiro sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in Puntland ay u magacowday guddi madax bannaan oo ka shaqayn doona deeqaha kaga imanaya dowladaha dariska la iyo ummadda Soomaaliyeedba ee loogu deeqayo dadkii ay wax ka soo gaareen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay meelo ka mid ah Puntland. Dowladda Puntland hadaan ku hormahay ku taaqulaynayaan dadkaas waxyeeloobay dowladdu way soo dhaweynaysaa. Waxaana loo furay akoona loo furay si loo ay dadka wax bixinaya kalsooni ugu qaadaan meesha wax lagu bixinayo culayskuna dowladda uga yaraado ah ciddii wax bixinaysaba inay muxuu ahay dowladda inaga qabo inay tidhaahdo akoona loo furay iyo gudahaba dadka deeqaha bixinaya halkaas ayay lacagtooda ku soo shubi karaan guddi baa maamulaysa guddigaasi dowladda bulshada rayidka iyo culimaadiinka intaba ka kooban si ku xisaabtankeeda qofkii wax bixiyey hadhow ay ugu sahlanaato meeshii wax mareen si uu ogaado dhanka kale wasiirka caafimaadka Puntland dr cali cabdillaahi warsame ayaa sheegay inay uga digayaan dadka ku dhaqan deegaanada sool mudug iyo nugaal roobab hor leh oo ay saadaashu sheegtay inay ku soo food leeyihiin deegaanadaasi sida ay sheegayso saadaasha hawada roobabkii weli ma dhammaanin gobollada qaarkood oo marka hore ay aada uga da-een ayaad moodaa hadda in ay kasoo yaraanayaan waxaan ugu wargeliyeen warbixin sheegaysa in roobabku ay u wareegayaan laba jiho jihada koowaad waxa weeyaan xagga galbeedka oo markaasi gobolka sool ay roobab badan ay weli kusii dambayn doonaan waxaa kaloo naloo sheegay oo nala ku wargeliyey in roobab baahad leh ay kusoo fool leeyihiin gobolka mudug iyo qeybo ka mid a nugaal gaar ahaan haddaan si toosa u taabto warbixintana soo gaarta waxay sheegaysaa saddex maalmood ee soo socda in ay roob ka da'i doonaan baahad leh degmada Jiriiban Gaalkaayo iyo Buurtinle marka halkaa waxaan rabnaa inaan digniin uga jeedino dadweynaha deegaanada degan khabarka gaari doono iyaguna ogaadaan una feejignaadaan una diyaar garoobaan in ay suurtagal tahay inay rumowdo saadaashaasi roobabka baahadda lehna ay ka da'aan marka laga yimaado intaasi hadalkan siyaasadeed ee ka soo yeeray Puntland waxa uu muujinayaa in uu wali jiro khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya Samir Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe